dadku waa u baahnaayeen roobabka oo dad abaarta iyo maaragtay ilaahay inuu dadka ka bixiyo wax qiimo badan ay ahayd laakiin daadadka iyo biyaha ka soo rogmanaya culays badan ayaa ka imaan karo dadka uga imaan kara culaysyadaas marka ayaan rabnay inaan degmooyinka iyo maamulka isla wadaagaan sidii maaragtay dadka loogu gurmi lahaa shacabka sidii magaalada meelaha biyuhu ay fariisanayeen looga qaadi lahaa oo loogu gurmi lahaa marka dhammaan wuxuu ku saabsanaa shirku gurmad guud oo loogu talagalay inuu maaragtay heegan la geliyo maamulka gobolka banaadir dhammaan si u dhan yahay hadday yihiin degmooyinka haddii uu yahay guddigii maaragtay hawshaas loo xil saaray haddii uu yahay maaragtay dadka soomaaliyeed booyadaha kuwa leh kuwa maaragtay qof kastaa wuxuu ka qaadan karo in dadkii la howlgeliyo ayaa uu ahaa shirka ajendihiisa iyo qorshihiisa ugu weyn sidaad ogtihiin horay ayaa looga digay inay biyo badan la imaan doonaan iyo daadad inuu la imaan doonana waa la ogaa horeyaana maaragtay loo saadaaliyay marka maalin kastana waa arkaynaa waxa ka dhacaya gobollada haddana maaragtay caasimadiiyaan joognaa marka waxaan rabnaa inaan dadka gobolka banaadir degan aan u sheegno in maamulka gobolka banaadir har iyo hameen heegan uu ugu jiro siduu maaragtay u caawi lahaa dadka biyuhu ay ama maaragtay daadadka laga yaabo inay wax gaarsiiyaan horena maaragtay guddiyo kala duwanaa loogu saaray oo arrintaas iyada dadka uga digaya meelaha biyo fariisiyaha loogu talagalay in dadka laga dheereeyo meelaha la isleeyahay biyaha wax u dhibi kara loogu talagalay in maaragtay dadka looga digo har iyo hameen wuxuu maamulka gobolka banaadir u taagan yahay guddigii loo xil saaray howlaha guud ay u taagan yihiin sidii biyaha ay maaragtay meelaha marinada oo muhiimka biyaha isugu yimaada oo soo rogmanaya ay uga qaadi lahaayeen ilaa iyo hadda shaqadaasu meel fiican ay marayda xaqiiqatan waxay ka fiican tahay sanadyadii lasoo dhaafay biyaha maaragtay soo rogmanaya biyuhu culays badan ay leeyihiin laamiyada waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhibaato gaarsiiyaan waxaa laga yaabaa in guryaha qaar ay dhibaato gaarsiiyaan waxaa laga yaabaa meelo maaragtay aysan biyuhu fariisan jirin xooggooda iyo awoodda ay leeyihiin inay fariistaan laakiin waxaa caawa lagu ballamay dadaalkii uu maamulka gobolka banaadir waday inuu sii laban jibaaro taas qodob waxay ahayd muhiima oo maaragtay gurmad xoog le sidii loo samayn lahaa ay ahayd ilaa iyo haddana gurmadkaas uu si fiican u socdo xaqiiqatan waxaa jirta waax la yidhaahdo waaxda howlaha guud oo har iyo hameen hawshaas u taagan loo xil saaray ugu yaraanna 20 booyadood 30 booyadood halkii marba ay howlgelaydo maxaa yeelay haddiiba shaqadaas aan la qaba lahayn magaaladan oo dhan waxay noqon lahayd iyadoo dhan daadad iyo biyo fariisiyaan noqon lahayd taas marka qodobkaasaan rabaa inaan u gudbo waxaa jiray qodobadii kale oo iyadana aada loo qodobo kale oo iyadana aada looga hadlo sida ammaanka sidii uu ahaa in lasii xoojiyo laga shaqeeyo waxaa kaloo laga hadlay mukhaadaraadka iyo ciyaalweeradii mararka qaarkood ka jiri jiray degmooyinka iyagana gacanbira in lagu qabto oo aysan naga mashquulin howlihii rotiiniga ahaa oo socday oo magaalada laga hay jiray in uusan roobku naga mashquulin oo howlahaasna iyagana gacanta lagu haayo oo adeegii bulshada loo hayay gacanta lagu haayo.